aqalka iyo dad kale oo muwaadiniin oo fara badan muddo 12 bilood aan ku xiran xaq darro cida wax ku haystana ay miidanka timaado anaga ka garbaxnaa hanoo yimaadaan boqoraabi yuusuf abdullahi oo ka mid ah madaxda qameedka waaweyn ee Soomaaliland oo CBA TV kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay isla markaana uu cambaareeyay xariga caaqil cali shiriye oo muddo 12 bilood uu sheegay inuu ku xiray magaalada Hargeysa isla markaana aan la horkeenin wax maxkamada boqorku waxa uu ugu baaqay laamaha amaanka iyo sidoo kale bahda garsoorka ee Soomaaliland in caaqilka sida ugu dhaqsaha badan leh loogu soo celiyo xorriyadiisa caaqilka iyo dad kale oo muwaadiniin oo fara badan oo loo awood sheegtay oo dhulkoodii loogu awood sheegtay oo iyagoo nool dhulkoodii la qaybsaday muddo 12 bilood aan ku xiran xaq darro aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanu la leelahay kuwa garsoorka jooga iyo cadaaladdaba ilaahay ha ka baqdaan ha soo daayaan oo xuquuqdooda ha siiyaan dadka hadday dembi leeyihiinna ha ku qaadaan haddii lagu gafiyo ay dembi leeyihiinna xorriyadooda waa inay helaan sida ugu dhaqsaha badan leh waxaanan runtii aad iyo aad uga xumahay dadka xaqoodii iyo hantidoodii iyo dhulkoodii awoodda loo sheegtay ee la qaybsanaya iyagoo nool waxna la xirxidhaya waxna la hadidaya guryahoodii laga eriyey waxaan leeyahay waa inay dadkii guryaha lahaana ay soo noqdaan dadkii hantida lahaana ay ku soo noqdaan kuwa xirxidhana loo sii daayo xorriyadooda caaqilkana xaaladda iscaafimaad horabana dee uu lahaa xanuunno badan oo macaanku ka mid yahay dhakhtarna muu helin caafimaadna muu helin cudurrana way jiraan dee aafa oo imika dadka laaya sida COVID-19 koo kale waxa weeyaan waxaasoo dhammi waxay ku wada xidhiyiin meel gaara marka waxa aan leeyahay waxay ka mid tahay cadaalad darrada lagu hayo ummadda ee garsoorkana waxaan leeyahay war inta ilaahay ka cabsataan idinka laftigiina ida haysataa taasoo kale ha la siiyo dadka xuquuqdooda iyo cadaaladooda ha la mariyo wixii dembi lehna dembigooda ha lagu qaado wixii aan dembi lahayn ee layska haysana maalinba kanaa maqan iyo maalinba hebel baa maqan adar xuquuqdooda yaan lagu duudsiin baan leeyahay caaqilku muddada intaa laga shagta uu xidhan yahay 12 bilooda muxuu xidhan yahay se maxaa lagu haystaa waxa loo haystaa aad ogtahay muxuu yahay dee waxaa lagu haystaa hantidiisiiba la leeyahay maxaad u sheeganaysaa ka kacba la leeyahay hantidiisi waa la barkacinayaa dad aan xaq u lahaynna way qaadanayaan taasna waxa weeye cadaalad darrada ka mid tahay marka waxaanu leenahay ehelkiisa iyo dadka iyo deegaanka iyo dhammaan deegaanka ay ka tirsan yihiin ee dhulkooda la amiimaya waa inay helaan dhulkoodana ilaashadaan xuquuqdoodana helaan boqor ciddan uu xidhan yahay caaqilku ee dhulka aad sheegtay inay ku haystaan waa ayo waa reg la adeegsanayo la yaqaano macruufo iyaguna way sogiyiin imaka hadalkaygana way fahmayaan marka waxaan leeyahay waanu idin aragnaa waanu idin garanaa waanu idin ognahay waqtiguna wuu isbedeli doonaa sidan ahaan mayso ibraahim shokra yaal ismaaciil CBA TV Hargeysa hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo waa telesom.